habaar ha kugu dhaco. ma waxaad imoodaysaa inaan halkan samafal u fadhiyo lacag la'aan ha iigu imaan mar dambe walaal maxaa dhacay maxaad inanta yar ugu qaylinaysaa oo aad dadka hortooda ugu ceebaynaysaa waayahay annagaa ku siinayna lacagtaada ee mar dambe sidaas ha ula hadlin inanta yar yariisay magacaaga ii sheeg magacaygu waa Nasra adi magacaaga ii sheeg haa yariisay anfac ayaa la dhahaa barasho wanaagsan waad qurux badan tahay single miyaa tahay haa single ayaan ahay yariisay maxaad ii weydiisay walaalkay waa single wuu kugu soo baxayaa ee kaale ii raac gurigayaga cajiib ayaa tahay ina mari waayahee haye saaxiib axin ka waran qoftii aad isla socoteen ma kala tagteen mise weli waa la socotaa waa yaab wallaahi ani wallaahi saaxiib kama hayo weli midna laakiin maalin dhow iga filo mid suqaara raadinayaa saaxiibiin albaabka ayaa la garaacayaa iyara sug bal aan soo furay falatan nasra hadda miyaa timid soo dhawaada walaal soo soco gudaha u soo gudba halkan fadhiiso anfac ha xishoon gurigu waa gurigaagii haye waa caadi yariisay haye isii sug waxaa cabto ayaan kuu keenayaaye nasra gabadhan yay tahay xaggeed ka keentay miyaad garanaysaa walaal waa gabadh aad u naxariis badan ninkii dukaanka ayaa i ceebeebaynayay markaasay lacagtii iga bixisay orod u tag gabadha oo la sheekayso yaanay cidloonnee anna cabitaan qabow ayaa idiin soo keenayaa ee ha isuginina nasra ugu dambayn maanta foosto ayaad igu soo riixday annoo awalba mugudbe ahaagaa laakiin waa okay aqbalay wax walba nasra ayaa ii sheegtay runtii waad ku mahadsan tahay wanaaga aad u samaysay walaashay may waa caadi dhib ma leh waa la isku leeyahay sida kale xaalku okay soo maha alxamdulilah aadaan u fiicannahay wax dhiba ma jiraan macacaagii iimaad sheegin adi haa waa runtaa waxaan moodayey inay nasra kuu sheegtay sakariya weeye foonkayga ayaa dhacaya sug aan qabtee waan joogaa gurigii nasra ayaan u soo maray sidii aad qorshaysay fadlan wakhti isii ha dhibina reerkayga wax walba waan samaynayaa walaal aad ayaan ugu faraxsanahay barashadaada nasrana waa walaashay oo kale kan waa nambarkayga igala soo xidhiidha balaqe haye diyaar sakariye haddana waan sii baxayaa bay haye nabadgal xam bay walaal soo kumaa dhihin waa gabadh fiican maanta nasiibkaaga ayaa furmay haa waa sidaas nasra aabbe ma fiican tahay ma ku dhibeen raggii fadlan is ilaali aabbe dhaqso anaa xalinaya waxaan oo dhanne allah idiin naxariisto aabbe iyo hooyo haddii aad halkan joogi lahaydeen noloshu sidan uma dhib badnaateen mudannuhu wuu soo socdaa wax yar halkan ku sug isagaa kuwa iman do saaxiib ii waran see tahay war saaxiib maanta dumaashida ayaan isbarannay waxba ma ogide saaxiib hadhow ayaan kuu warramayaa halkii ayaynu ku kulmaynaa meheeradii haye saaxiib jaamacow waraan saaxiib caafimaadka soo ma fiicnid maasha allah saaxiib soo fadhiiso waan fiicannahay warkaaga saaxiib warka isii maxaa cusub maanta wejigaagu wuu ifayaaye saaxiib waa runtaa waa nigii kuu sheegayay waxaan isbarannay dumaashida runtii waa mid aad u naxariis badan waa in qurux badan tahay haa haddaa waa arrin fiican hambalyo waa kugu bogaadinayaa saaxiib mahadsanid adi ka waran may weli saaxiib guur umaan soo bandhigan laakiin xidhiidhkayagu meel fiican ayuu marayaa alxamdulilaah mudane wax kasta oo aad iga codsatay waan qabtay
ee sidii ballantu ahayd waa inaad waalidkay daynta ka caafisaa. ballantu waa halkeedii laakiin qorshuhu waa inuu sii socdaa ilaa aan ka gaadhayo hadafkayga. muxuu yahay hadafkaagu? muhiim maaha inaad hadda ogaato. hello baby ii waran see tahay waan fiicanahay Sakaariye, adi see tahay? Soo ima fiicnid. haa baby waan ku fiicanahay imaad sheegin arrimaha faamiliga iyo qoyskaaga ka waran haddaynu beriito ku kulanno kafateriyaada si aynu ugu sheekaysanno. haye dhib male waa caadi. Brito aan iska arki doonaa caftiriyada haddii alla idmo. Tolow maxaan sameeyaa? Wakaas ii wacay inaan la kulmo. runtii dembi ayaan dareemayaa, laakiin wax walba way caddaan doonaan. tolow jaamac ma waxaa oo ma u sheegaa wax? baby ii waran xaalkaaga soo ma fiicnid haa Sakariye, waan fiicanahay alxamdulillaah. runtii meeshan waa meel aad u qurux badan. haa haye soo fadhiiso baby farxadday ii tahay inaan halkan kula fadhiisto wax walba oo ku saabsan noloshaada ayaan rabaa inaan ogaado. aniguna sidoo kale, inkastoo nolosha mararka qaar ay tahay mid la yaab leh. haa waa sidaasaa sheegtay laakiin adkaysi ayay u baahan tahay. haa laakiin adi maxaad ka shaqaysaa? may ma shaqeeyo laakiin waalidkay ayaa dhaxal badan nooga dhintay ani iyo walaashayba nagaab. haa sax, allaha u naxariisto. In the still of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms, I find my home. Lost. aabe ayaa isoo wacaya. aan la soo hadlay iyo rasug. hello jaamac, ma adiga? see tahay baby baryahan xaggee aaday xitaa imaad soo wicinay ma dhib ayaa jirta? may dhib ma jirto beebi. xoogaa xagga faamiliga ayaan ku mashquulsanaa, laakiin wax weyn maaha. haye waan ku soo wacayaa waxaan rabay inaan arrin kuu sheego markaasaan kuu sheegayaa insha allah. haye dhib male, waynu is arkaynaa. bye. aabe ayuu ahaa soomaha qofka ku soo wacay ma fiican yahay? haa aabe ayuu ahaa beebi, wuu fiican yahay Alex. haye baby ina mari aan ku sii geeyay. hello saaxiib Sakariye waran ma fiican tahay maanta dumaashi ayaan guur u soo bandhigan rabaa sidoo kale inaan ku baro ayaan rabaa dadan